kulanti waana wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeella janeel iyo caasimada janel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyaee caalamka fadlan hadii aytaay markii ugu horeysay ooaadnagusoo biraso ilmaamsbrba adnagu taageertid simuqaalo cinkan oo aadu xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay abaatanka bisha tobnaad ee oktoober ee sanadkan awaxaynusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeyaye xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo dagaalka xisbullah iyo yuhuudda markaasi u dhaxeeyo waxaan ku horeynayaa xubnaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi lubnan ee xisbullah oo maanta madaafiic iyo gantaallo markaasi ku duqeeyey islamarkaana ku burburiyey saldhig yuhuudda xag jirka ah ay markaasi ku leeyihiin meel u dhow magaalada safad ee waqooyiga dhulka la haysta ee falastiin xisbullah iyo qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in madaafiic aad u tiro badan ay markaasi la beegsadeen saldhiggan yuhuudda xagjirka ay ku leeyihiin halkaasi iyagoona weerarkan taageero ugu muujinayo isla markaana ku difaacaya shacabka dalkaasi lubnaan jawaabna ooga dhigayo burburka iyo duqaymaha yuhuudda maanta ay markaasi ka geysanayaan deegaanada iyo degmooyinka iyo guryaha shacabka dalkaasi lubnaan ay leeyihiin yahuuddan xag jirka ah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay markaasi xaqiijiyeen in in ka badan boqol iyo konton madaafiic in xisbullah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah xuduudda lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee falistiin dhanka kale ra-iisul wasaaraha yahuudda benyamin netanyahu ayaa maanta kadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee dalkaasi mareykanka ahna musharaxa jamhuuriga ee doorashada dalkaasi mareykanka ee donald trump war qolaal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha yahuudda ayaa markaasi lagu sheegay in ay ka wada hadleen sidii yuhuuddan xagjirka ah ay u heli lahayeen taageerada ay u baahan yihiin gaar ahaan taageerada ay uga baahan yihiin washington iyadoona netanyahu uu markaasi u xaqiijiyay hogaamiyahan in go-aan weliba oo markaasi yuhuudda ay gaarayaan in lagu sallayni doono danaha guud ee yuhuudda yuhuuddan xag jirka ah ayaa bilowga bishan waxaa iyagu ay markaasi ku wargeliyeen washington in ay diyaar u yihiin in jawaab adag ay ka bixiyaan weerarka iraan d octoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ku qaadeen saldhigyada muhimka ah iyo xarumaha istraatiijiga ah ee yuhuuddan ay ku leeyihiin dhulka la hayste ee falastiin islamarkaana iyaga oo danahooda gaarka a fiirinayo in go-aan ay ka gaari doonaan meelaha ay beegsan doonaan ee gudaha wadankaasi iraan dhanka kale yuhuudda xag jirka waxaa weli ay hortaagan yihiin gargaarkii biniaadannimo ee la gaarsiin lahaa shacabka falastiniinta ah ee maanta lagu gumaadayo قيبة بدن أو كمية دمارين كقزة فلسطين نختار أول شيء ودن كسي إنجليز كا أيام إن تنية الدوادي أكتوبر السنة كي أي, أي نصورة فني إن يهودا أي سجوك تامر كسي أهور تاجين هين جرجر أو بناء النمو أو مركز لدون أي يعني شعب كقزة لجارسيو جيمس سميث أو دوان مركز كسر لابتي مرين كقزة فلسطين أي أربعين تاع الجزيرة مركز وحقيقي إن و هيدا iyo saraakiil badan oo caafimaad uu markaasi kula biiray dadaallo ay sameeyeen oo ay ku doonayeen in gargaar baniaadanimo ay markaasi ku gaarsiiyaan waqooyiga iyo koonfurta marinka khaza ee falastiin ha- yeeshee yahuudda ay u diideen in ay ka gudbaan jekpontiyada iyo baraha kontarol oo ay ka samaysteen gudaha marinka khaza ee falastiin ayna ka, ka hor istaageen xitaa gawaarida qaramada midoobey ee gargaarka sido in ay gurmad u sameeyaan shacabka falastiniinta ah ee qaar daawacyadu ay markaas soo gaareen iyo kuwa xanuunsan ee maanta markaas ku go'doonsan kuna dhibaataysan qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta marinka haza ee falastiin dhanka kale waxaa haatan soo baxaya warar tilmaamayo in maraykanka ay walaac badan ka qabaan in yahuudda xag jirka ah ay markaas hub nucleer ah ay ku isticmaalaan ama ay u isticmaalaan weerarka haatan markaas u qorsheysan oo ay doonayaan in ay ku qaadaan wadakasirwaraarkood atimaaman in yahdda xagjirka ah sida xitaa laga arki karayo dkumentiyadii qarsoona ee banaank usoo baxay ee bara bulsada markas yo Pero... warbain lagu aafiy in ay suurtagalthay yahda u qorhhooduyaha in markii ugu horeysay hub ncleer ah n markaas ay ku isticmaalaan weerarkan isaga ah ama in ay u isticmaalaan weerarkan isaga ah oo ay ku hanjabeen in ay ku qaadi doonaan wadankasi iran waana waxyaabaha sababta markaasi u ah in saraakiisha dowladda maraykanka ay iyagu sheegaan in walaac badan ay markaasi ka qabaan dokumentigan bannaanka usoo baxay ee muujinayo in yuhuuddan xag jirka ah ay u diyaar garoobayaan weerarkan isaga ah oo yuhuudda markaasi ay doonayaan in ay ku qaadaan wadankasi iran dhanka kale xubnaha al kasaam ee ka dagaalamayo marinka kase ee falastiin ayaa maanta soo bandhigay muuqaal aan caadi ahayn oo laga arki karayo tangi nooca markava ah oo gebi ahaantiisaba ay markaasi burburinyaan giganoocamarkaga oo yahdda ay markaasi wateen ayay ku beegsadeen bariga xerada qaxootiga ee jabaliga ee waqooyiga marinka kise ee falastiin iyagoona weerarkaasi u isticmaalay gantaalka ay dowladda marykanka ay markaasi siisay yuhuudda E m k t g ama g p u soddon iyo sideedda oo ka mid ah gantaalada xalista ah ee maanta yahuudda ay markaas ku weerarayaan qeybo badan oo kamid ah e marinka khise ee falstiin gantaalkan isaga ah ayaa markii yhda a kugaraaceen ayaa markii yuhuudda ay ku garaaceen qeybo ka mid ah xerada qaxootiga ee jabaliya la sheegay in uusan qarxin waxaana uu gacanta u galay xamaas iyagoona u isticmaalay weerar ay markaas ku burburiyeen tagigan nooca maraga oo da ay markaaswtn waxaana laga arkikaraa muqaalkan yagaoomrkasdhulkug asaya gantaalkaasi ilamarkaana hlmaroo klya kuigcaga qarax xoog leh ayaana ka kacaya halkaasi waxaana la arkya taagigan oo gebi ahaantismrr dhanka kale ciidamada militariga ee wadankaasi maraykanka ayaa laba iyo labaatan diyaaradood oo hub aad u tiro badan markaasi sida waxa ay ka dejiyeen saldhigga ciidamada cirka ee yahuuda ee nevatim eabes ee saxaraha anakab tan iyo octoobar afar iyo tobankeedii wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dulimaadyada diyaaradahan c seenteenk ka, ee cargoga ama xamuulka sida ee hubkaasi tirada badnaa markaasi waday in badankooda ay sideen qalabka ka hortega gantaalada balisticada ee thadka loo yaqaano oo dowlada washington ay dooneyso in ay e, ka howlgeliso qeybo badan oo ka mid a dhulka la haysta ee falistiin si markaasi ay yahuudda uga caawiyaan in ay ka hortagaan weerarka iraan ay soo qaadi karaan oo ay jawaabta uga bixin karaan weerarada yahuudda haatan ay markaasi sheegeenba in ay ku qaadi doonaan wadankaasi iraan dhanga kale ra-iisal wasaaraha dalkaasi iraan cabaas araqji ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in weerar weliba oo iraan lagu soo qaado in jawaabtii ugu xanuunka badnayd in ay markaasi ka bixin doonto dowladda tehraan weerar kasta oo markaasi iraan lagu soo qaado ayuu sidoo kale sheegay in uu yahay mid looga soo gudbay qadkii casa isla markaana ay beegsan doonaan meel weliba oo markaasi ka mid ah dhulka la haysta ee falastiin waxaa sidoo kale cabaas araqji uu sheegay in ay aqoonsadeen bartilmaameedyo iyo goobo badan oo markaasi ku yaala dhulka la haysta ee falastiin xarumaha istraatiijiga ah iyo kaabayaasha muhimka ah ee yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee falastiin islamarkaana weerar xoog leh ay la beegsan doonaan haddii yuhuudda ay iskudayaanba in iran ay markaasweerar ku aadan arkjiayaa sidoo kale sheegay in haddii yuhuudda ay markaasi beegsadaan xarumaha nuklearka ee gudaha waddankaasi iraan in iyagana ay beegsan doonaan xarunta nuucleark ee dimona ee gudaha dhulka la haysta ee falastiin ay yahuudda ku leeyihiin camba arakshi ayaa sidoo kale sheegeen haddii dagaal uu ka qaraxo gobolka bariga dhexe in maraykanka ay qasab ku noqon doonta in dagaalkan ay kusoo biiraan gebi ahaanba gobolkana in dab xoog leh uu markaasi ka holci doono dhanka kale diyaarad ay leeyihiin ciidamada militariga ee wadankaasi maraykanka ee ncaj ayaa maanta ka soo duushay e, saldhiga ciidamada e, maraykanka ay ku leeyihiin dalkaasi kuweyt ee cali alsalaam waxaana diyaaraddan ay markaasi ka e, degtay si e, al saldhiga e, si e, ciidamada e, xagjirka ee yahuudda ay e, markaasi le ku leeyihiin saxaraha anaqab ee nevatim aiabas e, markaasi loo yaqaano waa markii ugu horeysay si waa markii ugu horeysay oo ciidamada maraykanka ay hub ka soo daabulaan saldhiggan ay ku leeyihiin wadankaasi kuweyd waxaana duulimaadkan uu qayb ka ahaa duulimaadyada saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee falastiin halkaasi oo dowladda washington hub badan ay haatani u daabulayso dhanka kale xisbullah ayaa maanta waxa ay weerar xoogle markaasi ku qaadeen ciidamo yahuudi ah oo isku aruursanaya islamarkaana ku sugnaa aaga alsadana ee dhulka la haysta ee beeraha shabca oo wadankaasi lubnan markaas laga haysto weerarkan oo xisbulah muuqaalkiisa ay markaas soo bandhigeen ayaa laga arki karaya ciidamo yahuudi ah oo gantaaladan iyo madaafiicdan roob looga dhigayo halkaasi oo baktigooda iyo dhaawacyadooda diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helkoobtarada markaas looga qaadayo warbaahinta e maarif ee yahuudda ay markaasi leeyihiin ayaa maanta tabisay in iraan hub aad u tiro badan ay markaasi ka heleen wadammada rurushka iyo shiinaha ayna u diyaargaroobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo markaasi yuhuudda ay doonayaan in ay kusoo qaadaan wadankaasi iraan warbaahintan ayaa markaasi sheegtay in iraan ay heleen qalabka lidka diyaaradaha aanduuliyaha lhayn ee daroonska ee silent hanta loo yaqaano oo ay e ka heleen wadankaasi shiinaha iyo e weliba in dawlada ruushka ay e dawlada iran markaasi siisay qalabka lidka gantaalada ridada dheer iyo e gantaalada halista ee s afar boqol e iyo diyaaradaha dagaalka ee su sodon iyo shan oo markaasi loo daabulay wadankaasi iran tani ayaa ku soo aadaysaa xili iraan haatan diyaargarow xoog leh ay sameynayso qalabkeeda difaaca hawadana ay markaasi xoojinayso iyo qalabka lidka diyaaradaha duliyaha lahayn ee daroonska iyagoona markaasi ka shaqeynayo sidii ay uga la hortegi lahayeen weerar kasta oo markaasi yuhuudda uga imaan karo dhanka kale xesbullah waxaa maanta markaasi dagaal toos ah oo foolka fool ah oo ka dhacay koonfurta wadankaasi lubnaan ay ku dileen jenral sare oo ka tirsan ciidamada yuhuuda ee xagjirka ah sidahtwarrumnsare katirsan cdamada yuhda exjirkaa inu ku baktiya dagaalkaasiadkaa halka qaar kale oo badanookatirsancdamadi ugmhaamauhamen dagaaasisagaa manta cutubka radwan e sidaas tbabaran ee xbula ay markaasi ka fuliyeen koonfurta wadankaasi lubnan dhanka kale wasiirka wasaaradda arimaha nabad gelyada ee yuhuudda ee xag jirka ah ee dawladdan medigta fog eo tamar bengavirriyo in ka badan kun israa'iliin ah oo ka mid ah yahuudda xagjirka ee lagu degaamaye dhulka la haysta ee falistiin ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen islamarkaana ay u dhaceen dhismaha masjid ka barakaysan ee alaqsa yhuuddan xagjirka ah oo wasiirkaasi iyo qaar ka tirsan xubnaha aqalka baarlamanka ee yahuudda ee xagjirka ah ay qayb ka yihiin ama ay hogaaminayeen ayaa waxa ilaalinayey ciidamo yahuudi ah oo si aada markaasi u hubaysnaa shacabka falastiiniinta ayaa loo diiday in ay gudaha u galaan masjidkan halka kuwii ee gudaha masjidkan ku jiray ee ku cibaadaysanayana si qasab ah looga soo saaray dhismaha masjidkaasi waa xilligii yuhuuddan ay weerarka ku qaadaysay masjidka alaksa dhanka kale alkhasaam ayaa maanta qoraal ay soo bandhigeen waxa ay si rasmi a markaasi ku xaqiijiyeen in cagaf cagaf nooca dn ah oo militariga yuhuudda ay markaasi leeyihiin in ay ku burburiyeen gantaalka barakeysan ee yaasin owaxaana weerarkan uu ka dhacay xaafadda alfaluja ee dhanka galbeed ee xerada qaxootiga eejabalia ee waqooyiga marinka khas ee falastiin dhanka kale afayeenkii hore ee militariga yuhuudda ninka lagu magacaabo ronon manilis ayaa maanta sheegay in labadii asbuuc aynu soo dhaafnay in tiro badan oo ka tirsan ciidamada yuhuudda ee xagjirkaa in xesballa ay markaasi ku dileen ayna ku xasuuqeen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi lubnaan ronand manilis oo saxaafadda la hadlay ayaa markaasi sheegay in yuhuudda ay qaranayaan burburka iyo jabka xoogga leh ee markaasi soo gaaray balse tirada ciidamada yuhuudda xagjirka ah ee markaasi lagu dilay koonfurta wadankaasi lubnaan in ay tahay tiro aanan la qiyaasi karin ayna aad u badan tahay sida markaasgusooili buay markaasheegeen in in ka badan san boqol oo katirsan ciidamada yuhuudda ee xagjirka ah in ay markaas ku dhaawaceen halka inka badan lixdan kalena ay markaas ku dileen afar toankii maalmood aynusoo dhaafnay dagaaladii adkaa ee ka dhacay qaybo badan oo kamid a xuduudda wadankaasi lubnaan dhanka kale wakaalada wararka ee faris ee dalkaasi iiraan ayaa maanta xaqiijisay in weerarkii iraan ay qaadeen kowdii octoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee wacdu saadiqii labaad in ay ku burburiyeen saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ee f tr ka ah oo yuhuudda xag jirkaah ay markaasi leeyihiin xasidoo kale wakaaladan wararka ay markaasi xaqiijisay in gantaaladii ay iran u adeegsadeen weerarkan in ay kamid ahayeen gantaalka cimaad e qaadir gantaalka khaybar shakan iyo gantaalka fatax wan oo kamid a gantaalada halista ah oo habeenkaas iran ay u isticmaaleen weerarka yahuda markaas ayku qaadeen waa kodii octobar burburka iyo xasuuqamarkaas gestay iyadoona iran ay weli ku adkeysanayaan in boqolkiiba sagaaan ay ku guuleysteen weerarkaas isagaa akaae taliyihii hore ee ciidamada difaaca hawada ee yahuudda ee zifka haymovic ayaa maanta sheegay in ciidamada yuhuudda ay xag jirka ah ilaa xiligan aysan xal u haynin diyaaradaha aan duliyaalxayna ee dronska oo xbu ay markaas sida joogtadaa u isticmaan ymovi ayaa markaas sheegay in diyaaradahan aan duliyahalhayna ee dronska in ay ka gudbayaan qalabka difaac ahwada ee yuhuudda islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysanayaan qeybo badan oo kamid ah dhulka la haysta ee falastiin gaar ahaan meelaha yuhuuda ay markaas ku xooganyihiin oocdmajirka yhuudda ay markaas ku sugan yihiin waa tahay intaas ayaynooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe oo aad kala socoteen shabeel cannel iyo caasimada cannel fadlan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso hilmaamn in sbskribeka aad nogu taageertid si muuqaallo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid tan ismaqalkeena xigana waxaanidin leeyahaysidasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan